munaasabadan iyo ahayd munaasabad si heer sare loo soo gaasimay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan sanad kasta bisha 20-keeda oo guud ahaan lagu xuso wadamada caalamka. Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabsay hay'adda UNHCR iyo sidoo kale hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, wasiiro iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay'adda UNHCR ee Soomaaliland, Marti Sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ajaanib iyo kuwa Soomaaliland u dhashay. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Soomaaliland, Cabdikariin Xiniin, oo isagu ka hadlay ujeeddada iyo xuska maalinta qaxootiga adduunka. Waxa la yiraahdaa qaxooti waa dad bani aadana oo bulsho ummada oo ay duruufi keentay inay ka guuraan ama ka tagaan dhulkii ay lahaayeen. Duruufta nabadgelyo ha noqoto, dagaalo ha noqoto, daadad ha noqoto, mashaakil kale ha noqoto, qaar Ilaahay keenay iyo qaar dad sameeyey kay duulisaba ha noqoto. Sidaa daraaddeed qaxootigu had iyo jeer waa dad gariib ku ah meesha ay joogaan oo u baahan in lagu ilaaliyo, oo u baahan in lagu ixtiraamo, oo u baahan inaanay qaloonin oo ka qaloonin, oo u baahan inay bulshada meesha jirta la qabsadaan. Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah waddan runtii itaalkiisa iyo awooddiisaba la wada og yahay, waxa uu go'aansaday inuu fuliyo shuruucda iyo xeerarka qaramada midoobay, kuwa goboleed, kuwa heer gobol iyo kuwa kale caalamigaaba ee u yaala qaxootiga. Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay'adda UNHCR oo ahayd hay'addii soo qabanqaabisay kulankani ballaadhan ee lagu qabtay hotel Mansour ee lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka. Please, but all displaced persons, so those displaced within Somaliland, those who have crossed borders, and the host communities that have so generously opened their hearts to refugees. The theme this year is defined as SEP with refugees. Take a step on Refugee Day. Around the world, communities, schools, businesses, faith groups, and people will step in solidarity with refugees. Waxay tiri maaha kaliya maalinta qaxootiga adduunka kaliya, laakiin maalintan iyadana waxaa loo asteeyey dhammaan dadyooga barakacay ay ku jiraan Soomaaliland dhexdeeda, dadka la yidhaahdo internal and displaced people. Excellencies and dignitaries, World Refugee Day is marked each year to highlight the courage and the resilience of millions of people forced to flee war, conflict and persecution. Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin laga xuso dhammaan dacallada dunida si loogu xuso awgeed, loona ogaado ama lala dareemo qaxootiga daafaha dunida ku jooga, cadaadiska iyo dhibaatada ay ka soo maraan si ay u helaan nabadgelyo. Geestooduna waxa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin u hadlay qaxootiga Soomaaliland ku sugan oo iyagu Soomaaliland u mahad celiyey, kana sheekeeyey inay Soomaaliland si nabada ugu nool yihiin. Geestooduna waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada oo iyagu ka hadlay ujeeddada munaasabadani, una mahad celiyey cid kastoo soo qabanqaabisay. Gabagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Reer Soomaaliland horena waa loo tilmaamay qof aan qaxootin ma jiro, oo dareenka iyo culayska iyo naxdinta iyo walwalka ilaahay qofku markuu waddankiisa ka tago ee uu xad kale ka tallaabo, qof kastoo reer Soomaaliland uu yaqaanaa. Waxaa runtii aniga sharaf weyni ah inaan kaa soo qayb galo maalinta
qaxootiga adduunka iyadoo looga jeedo asteynta loo asteeyey maalin kasta oo geli jirta in maalin looga asteeyo in lagu xusuusiyo cid kasta oo mas-uuliyad ka saaran tahay in maalintaasi qaxootinimada dhibaatada leeyahay iyo in lala muujiyo dareenka loo qabo iyo in sidii loo soo dhaweyn lahaa ayaa looga jeeda maalinada kulley xilkuudina saaran yahay in dadka qaxootiga ee nala joogo qaxootinimo nagu yimiday inay soo dhaweyno waa waajibka ina saaran oo sidaa madaxdii ugu horreysay la sheegeen oo ku dheeraan maayo reer somaliland waayaadnimo fara badan ayau leeyihiin qaxootii horey soo dhaweeyeen oo muddo dhowr toban sannadood hayeen isla iyaguna qaxootinimay tageen dhowr toban sano iyaguna ku maqnaayeen marka waa loogala sheekeynayo waa dariinkooda dhabta ah oo waxay soo mareen markii ay munaasibaddaasi soo dhammaatay waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaro somalilan u joogta qaxoonti ahaan oo tartan loo qabtay xamse jaamic xuseen xamse awowo star tv hargeysa